ay saamilayda siyaasadda ee dalka isugu yimaadaan shir wada tashi si looga heshiiyo qaabkii lagu geli lahaa doorashada 2022. Waxaana shirweynuhu soo jeediyey in dowladda Puntland qaadato doorka qaran ee kaga aadan ayna fidiso gobol Soomaaliyeed oo doonaya. Federaalka oo ku salaysan dowlad goboleedyo xubin ka ah dowladda federaalka
لا ما أمنك يعيد تصاؤه قريب وارد على قلبي سيء وما حسنتي تماما.